garab ka isbeddel doonka xisbiga kulmiye wuxuu halkan ka cadeynaya in ay cududoodi iyo taageeradoodi ay la barbar istaagi doonaan dhisina doonaan musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo suxigeegtiisa ambaasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isku casilay mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, badhasaabo, agaasimayaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga kulmiye. Waxaana ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ku sheegeen inay go'aansadeen isla markaana ay ku sheegeen inay isaga casileen xisbiga kulmiye. Waxaana ay mas-uuliyiintan kala duwan oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Maasoor ee magaalada Burco ay sheegeen inay dhisayaan murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro. Garabka isbeddel doonka xisbiga kulmiye wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha 10-aad uu magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka soo saaray war saxaafadeedkan. Garabka isbeddel doonka xisbiga kulmiye oo ka kooban ku dhawaad 400 xubnood oo isugu jira xildhibaano golayaasha wakiilada iyo deegaanka ah, aasaasayaashii xisbiga kulmiye, mas-uuliyiin xilal kale muhiim ah ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay xisbiga kulmiye oo ku jiraan wasiirro, guddoomiyeyaal, barasaabo, agaasimayaal, kumishineero, xubno ku jira golayaasha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo guddiga fulinta, xildhibaano hore oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xubno muhiim oo ka tirsan labaha xisbiga ee dabadda. Garabka isbeddel doonka xisbiga kulmiye kadib markii uu kala quustay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu hoggaansamo kuna dhaqmo mabaadiidii xisbiga kulmiye ku dhisan yahay ee talawadaaga dhegaysiga afkaarta xubnaha xisbiga caadaystayna talamaroorsi iyo inuu xisbigii kulmiye ka dhigo meel fikirkiisa uu ka shaqeeyo. Kadib markii uu garwaaqsaday in habmaamulkii iyo hogaamintii madaxweynaha ee 7-dii sare ee lasoo dhaafay uu dalka ku hogaaminayay dalka u horseeday fashil dhan kasta leh, haddii ay tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliland oo dhaawacantay, amniga iyo sugidda xuduudaha, dhaqaalaha, musuqmaasuqa, siyaasadda arrimaha dabadda oo aan wax la taaban karo laga gaadhin. Kadib markaan in badan isku daynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aanu isla soo sharxin mar labaad, maadaama teeramkiisii hore laga dhaxlay waxaas oo fashil kor ku xusan ah, loona baahan yahay in xisbiga dhiig cusub lagu shubo si uu u hanto kalsoonida shacabka mar saddexaad. Waxa aanu maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha 10-aad 2024 magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaynaa qodobadan soo socda. 1. In garabka isbeddel doonka ee xisbiga kulmiye uu laga bilaabo maanta taageeradii iyo isbarbartaagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye kala noqday. 2. Garabka isbeddel doonka ee xisbiga kulmiye wuxuu dhammaan bulshada Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, maadaama uu ku fashilmay hoggaanka dalka muddo xileedkiisii hore, aanu mudnayn in maanta mar labaad talada dalka loo doorto. Garabka isbeddel doonka xisbiga kulmiye wuxuu halkan ka cadeynayaa in ay cududoodii iyo taageeradoodii ay la barbar istaagi doonaan dhisina doonaan musharaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyo suxigeegtiisa ambaasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddii aanu nahay gruubka ama garabka isbeddel doonka ee xisbiga kulmiye oo sidaa la sheegay ka kooban ugu yaraan 400 xubnood oo rag iyo dumarba isugu jira oo ah asaasayaashii kulmiye ay ku jiraan golihii dhexe ee xisbiga kulmiye, golihii fulinta, dad mas-uuliyiin ka mas-uuliyado kala duwan ka soo qabtay xukuumadda iyo xisbigaba isugu jiraan. Waxaanu isla garanay kadib markii aanu aragnay xaaladda waddanka uu ku jiro iyo murashaxa uu ordaya xisbiga kulmiye inaanu xisbigaasi u qalmin inaanu geeyin inuu mar labaad waddankan hoggaamiyo. Inayna maanta ku habboonayn in mar labaad la doorto musharaxa xisbiga kulmiye. Waxaanan waxa weeyaan ku salaynaynaa
إن الدعاءي أهرم بدن أو وجهي أما مجيء سمالان داو وين كرسي تاسع رنتي أنجا أه رجي حبناها حزب أكلمية كلها دحيح حزب أكلمية فلنتي وزير دي هالكان لقى شيء أنجا أه تاس يدرين كشعب كتمريد سمالان مال ولو شوقة جاري أيارون هانتي نسوكي waxaan go'aan aad ka qaadanay oo go'aan aad iska taagnay in maanta mar labaad aan loo diibi karin aan lagu aamini karin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in la inuu noqdo hoggaanka dalka ee 5 sano ee soo socota soona saarno oo garab istaagno cod iyo cudud basiino musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo musharax ku xigeenkiisa ambassador Maxamed Cali Cabdi إنا قرن كان إنتي إسكو هدي إسكو هيان كان قيب قاتان إنت ما قلنا لك شقيان وجدد وقولنا للحين إنت هسه هيد وحرنتي عداتي أو مرق مدون أه إن هنكا يهملا ذا يهيك سجا يهرال كا أي أمد كلا هيد دولة نمدة وهجانكي يهو جامنتي مدحوين مسبحي laga dhaxlay hungo iyo haydaaro cad oo aan maanta cidna loo sheegayn war markii hore asigana oo sahlan guurney maanta wax loo baahan yahay in wadankeen la badbaadiyo iska daad dibad arrimihii dibad oo arrimihii guduhu waxay marayaan inay Soomaaliland kolba qayb ee go'do marka waxaan u soconaa in Soomaaliland la badbaadiyo Soomaaliland la waleeyahay inay maanta noqoto maanta magarsa isbedelka iyo wanaag ay midnimada Soomaaliland la soo celiyo la doonayo codkooda iyo taageeradoodana ay ku wareejiyaan murashaxa xisbiga isbitaal doonka ee wadani waxaynu doonaynaa farteena inaynu mahadinno baynu rabnaa Ilaahay idinkii insha Allah biidnillaahi ta'ala inaynu farteena mahadinno baynu doonaynaa waxaynuna halkan aanu maanta isugu nimaynu ka shaacayna ma ku sheegayna sidii presska hore lagu sheegay in la taageerayo shacabka reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayna meel kasta ay joogan gobolada dalka inay maanta u heeliyaan qaranka inuu noqdo qaran dib u dhisma musharax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa in la dhiso oo lagu badbaadiyo loo arko inay ku yihiin dalka badbaadin lahayeen in lagu badbaadiyo waxaad arkaysan in labiyo sadonka ay jirtay 37 Soomaaliland jirtay inay maanta dib ugu noqotay warlordiski ciidan beeleedadii halkay 29kii maraysay ay maanta dib ugu noqotay go'aankuna wuxuu yahay madaxweynaha maanta xilka haya ragana waa ragii saaray ee madaxweynaha ka dhigay go'aanna waxaanu ku gaarnay inaannu maanta bedelo oo ka rogno oo ka daba qabtayno dalka ayaanu go'aan ku gaarnay inaanan mar labaad madaxweynaha talada dalka haya aanan kursiga ku celin annagoo waxyaabo badan isla eegnay ee ururkan badbaado qaran oo maanta halka uu yimid waxa weeyaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa isbedel muuqda oo muhiimna loo gaarsiin lahaa ilaahay raahdo intayada halkan joogta taageerayaashood cid kasto oo dameer leh u damqanaysa dalkani inay wuxuuni ka sii jooga waxaan ka codsanaynaa inayna maanta ku aaminin hoggaanka kulmiye inay dib u doortaan waxaan ka codsanaynaa boqor buur madow iyo hoggaankii hore ee dhaqanka ee wadankan halka maanta soo gaarsiiyay inay maanta qayb ka noqdaan isbitaal doonka ayaan la Cabdullaahi CBA TV bro masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121